Sudwesti waa saddex gobol state ka kooban oo ballaaran dhulka ugu khayraadka badana. Waa dadka Soomaalida hadday noqoto majuur ahaan dad aad u badan inay taas la fahno weeyaan. Waxa weeyaan state-yada kale ka ugu badan baa 50 iyo xildhibaan iyo waxaa ka timaada 77 mudane baa ka yimaada labada aqala. Aqalka waxay leeyihiin saddexda jagee dalka ugu sarreeya mid ka mid ah. Maaha dad ma garanaysaa maartay sacabuuliya horta. Inaan saa loo fahmaa. 77 xildhibaan baa ka yimaada Soomaali badan baa degan halka. Marka beelaha degree marka majority ka laakiin dad badan oo kale degan oo xubnaha kasoo gala deegaamada saddex gobol oo weyn degan saan sheegay. Aqalka waxay leeyihiin xubnaha ugu sarreeya dalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha waliba gudoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka iyo awoodiisa haddii la adeegsado waa meesha dowladnimadeedu kasoo bilaabanayso. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyadaa keenta. Marka horta arka weyn mitiraada dhinaca laga marka noqoto mitiraada kalena wasiiro iyo maarta beelo badan oo Soomaaliya ka mitiraad fiican anigu qaba oo wasiiro iyo maarta iyo saraakiil ciidan iyo ciidamada xoog dad majority bay ka yihiin dad beelaha ugu sarreeya iyo beelaha labaad bay noqonayaan haddii aanisan aaminsanahay marka saas horta waa inaan saa horta u fahnaa haddii aan loo dhigin dad ma garanaysaa maxaysataa laga dhigin reer Sudwesti oo meel looga dhigin qodobka labaad maaragteen meelaha kan wax reer Sudwesti oo qaylinaya oo ama cabdicasiis difaacaya ama cabdicasiis kasoo horjeeda taana mayna arag maxaa keenaya weyn isbedelin ma dad meelaha ka maqba miy way joogaan laakiin gaashaaw reer Sudwesti waa dad xoogsata shaqaysta run ku nool maaha dad booli iyo turfo iyo walaahow isaga jira Soomaaliya ka gees ganacsiga hoose ganacsatada waaweyn xagga iska ganacsatada hoose ee aan muuqan weyaga deegaan kasta looyi caddo ilaa raasgaanbuun gaashaan taana waa taa arinta marka cabdicasiis aan soo degno arinta cabdicasiis gaashaan oo anigu gar waxna waa inaan garsiinaa waxna aan gar ku siimaayo cabdicasiis dhowr qodob aan isweydiin anigu waan qabaa dad kastana isweydiin cabdicasiis 2018 December 2018 kadib baa la keenay xukunka weliba tirshak markaa ku isku siyaasad yihiin baa keenay 4 sano iyo dheeraad way wada shaqeynayeen haddii cabdicasiis dadka saddexda gobol degan uu u adeegayo oo ay ka dhabtahay oo weliba saaxiibadii xukunka joogeen farmaajo iyo khayre iyo dad kale dambeeyay joogeen muxuu u dhisan waayey ciidanka dastuurka u gol yahay istaadiyada ee ah daraawiisht istaadiyadu leeyihiin iyo local police muxuu dadka u kafaala qaaday waayey abnigooda bay dhabo baraawe marka maaragtay xudur waajid burxaka iyo deegaan kasta oo maad saddex istaad ka kooban saddex gobol ka kooban mid kasta 5 km banaanka looga bixi karaa lagu leeyahay taas waa qodob ciidamada waxa jooga qaybta SNA waxa joogtay xidamaad ba halkaa ka degan miyuu waayey inuu state-ka intuu ciidanka u dhiso SNA-na ku dul dhisto uu yiraaho halka lagu kaalmeeyo ma waayey anigu waxaan qabaa ninka dhogashaan weyna duunay madaxdeennana wax istaraatiijiyada kamale ama heer federaal iyo heer gobolba kamana duunayaan weyna u caddahay inaynan caqabad keliya Soomaa dowladnimadan hortaagan waa shabaab mana duunayaan inay ka shaqeeyaan waa taa cabdicasiis intaas uu barka yahay waxayna u diidayaan waxa weeyaan haddii deegaanka la nadiifiyo Soomaalida mid guda jooga iyo mid dalka joogaba hal buu yaalanayaa inuu dadkiisa mid maal gashada iyo mid ku soo noqda iyo mid caruurta kursada iyo mid siyaasadeeda tanaya bay noqotaa dadkana damiirkooda soo noqday deegaamadan way furmayaan marka sababta saldidii waxa rabaa dadka in halka lagu hayo nolosha cabsida in lagu hayo oo maaragtay hadda dadka resuusti xamar kuma inta gobol aan ku sheegay saddex gobol isuma socon karaan caasimadana kuma xidho gobolada kalena kuma xidho marka halkaas waxa weeyaan waa mujaamalo maxaa hadda arinta keenay hadda arintan hadda taagan sidoo kale ciidan yar oo kooban ku dhisto oo ah inuu isku ilaaliyo halka dhanka siyaasadda aan soo aadno siyaasadda cabdicasiis isaga madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku xigeen soo madaxweyne sida suurka qoday madaxweyne ku xigeen buu state ku leeyahay 5 sano oo joogay iyo dheeraad 6 sano dhadhow male madaxweyne ku xigeen si awood isu baalansi karayso ilaa dadku matalaad bay leeyihiin maarti dad beele badan baa degan oo ka qoon dareenaya ku xigeenka oo soo maarti halka ixtiraam ma muujiyo siyaasadeed waxaana dareemaysaa inuu diiday awoodda la qabsado waa qodob qodobka labaad waxa weeyaan golaha wakiilada gadaal buu ka keenay Cali Siciid Fiqi baa gudoomiyaha golaha wakiilada ahaa waqti yar oo kooban kadibna wuxuu aaday feher federaal baa xildhibaan golihii wakiilada waa gudoomiye golaha wakiilada ahaa 2 sano ee dheeraad
halkan waxaa ka aragtay inuu macgudoomiyaha golaha wakiilada madaxweynaha madax kuxigeenku isu yahay. Marka nidaamka sidaas ah muxuu ka akalgal? Okay, ma hayna marka reer shacabka reer Sulwesti iyo xildhibaanadooda aan soo xuseen 77-da Cabdicasiis mid dhinac bay la wada jiraan, may way ku kala aragti duwan yihiin? Kuwo badan baa ka soo horjeeda, kuwana way la jiraan sida caadiga ah. Marka waxa weeyaan reer Sulwesti inta laga soo hadalsiiyo xudur iyo meelay dadka haweenka arkaysa iyo odayaasha gaashaan oo arkaysa inay ka xumaayeen oo indhaha qarsanayeen oo aysan raalli ka ahayn, marka laga yimaado aniga sidan arko majority reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis imaatinkiisa iyo la joogidiisa iyo hadda midna kuma qanacsana, wayna muuqlahay taasi. Waxaana keenaysa maaha wax iyaga iyo Itoobiyaankan iyo kaadhkanta la soconaya Soomaalida dhexdeeda ah, anu waxaan isleeyahay waa wax mid maarata adeega dowladnimada iyo matalaadi iyo wixi ay rabeen aysan ka helin Shiriif iyo isagaba labadii kala horreeyo. Shiriifna saasuu boorso ugu wadan jiray, marka wadadii buu raacay. Marka gaashaan uu arinta hadda taagan Xasan Sheikh ma ka wada hadli karayeen Itoobiyaanka xaggan iska dhigno? Haa, way ku wada hadli karayeen. Cabdicasiin soo fadhiistay miyuu yiri Soomaali iyo madaxda Soomaaliyeed Soomaalidana isagoo markhaanti gashanaya madaxweynaha iyo istidiid kale dadka dowladnimadu isku xidhan tahay, miyuu halkaas soo fadhiistay yiri taasaan la imi, qorshahaasaan la imi, waxba lagalama qaban karaan la imi, waxba lagalama qaban karaan la imi, may inooma soo bandhigin, waxba inooma soo bandhigin, ma garnaqsan Soomaalina waxba uma soo bandhigin, aan ka ahayn kaadh victim ah oo waa layna nacibya waa laynagu soo duulaya dad bina duulaya. Taasina ani waxay ka arkayaa inuu xukun jacayl ka muuqdo oo ah sideedaba wadada xun wado kasta faafayda. Hata waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho gaashaanow wadadan waxaa maray Somaliland, istidiida kaloo dhanna way kuwada deedeen, halkaasay wa kuwada socdaan. Waxaana wadada hadda Cabdicasiis wax uga hor qaaday Axmed Midoobe in Kenyatta la isku ilaaliyo kursigana lagu boobo lana xoqdo kaadh fiktam. Hadda waxaa maanta arkayna diyaarada la celiyay, hadda dhawaan bay marku celinayay oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo Alahuna Xarse Jawaari iyo Fargeeti iyo wasiirka maaliyadda soo noqday goobadan wara kama tirtay hadda siyaasi reer Koonfur Galbeed. Sida marka miyuu xuquuq ma lahayn miya wixiinu dhac kasta laga istaagayaan arinta ah. Hadda oo kale marka doorashadu socotay Jawaari oo kalaanu dadkan siyaasiga ku qanacsana ma ahayn, laakiin haddana waxaa nin 56 sano dowladnimada kusoo jiro sharciyaqaan ahaa oo kulli waa loo baahnaa. Sideedaba dowladnimada ilduuf u dhacaya qof binaadan weyaan, waxyaaba badan waa kasoo khaldamay. Laakiin markii uu doonay xildhibaanka doontay wuusu diiday halka Muuse Suudi Hirshabeelle tegey, uu yiri 5 sanaan fadhiyay waxaan qabtay garamaya, haddana waxba idma ballan qaadi, haddana way ixtiraameen isaga weliba kash. Aan oran karo Jawaari baa dowladnimada markii noqotay uga sumcad fiicna Muuse Suudi, aanu ixtiraamayo haddana odayga maadaama senator Soomaaliland yahay dadna soo doortay mitiraad leeyahay. Okay, marka waxaan rabnaa horta dad badan oo keligiina maaha waa tusaale u soo qaatay Jawaari, dad badan oo saasoo hef weyda ayuu Cabdicasiis ka reebay. Siyaasadda wuxuu kusoo diray golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed baan eegay, waa dhalinyaro kuwan federaalka jooga soo kale, haddana wax maarata in isbedel ka muuqdaan gudaha Koonfur Galbeed baan rabaa in ka dareemo. Intaa markaan uga gudbo dadkan uga baxaya gaashaanow arinta hadda maxaa u baahnaa, waxay ahayd sida aan sheegay in Cabdicasiis yiraaho okay, wixii arrimo dibadeed iyo xuduudo waxaa xaq u leh wasaaradda gaashaan dhiga iyo dowladda federaalka. Okay, waan uga dambeynayaa admistan idinka organization ku joogan iyo non admistan labada idinka keenay, waxaa idinka rabaa inaad ila dhistaan ciidan oo ila qalabaysaan taraawiish SNN keentaan, haddii dal kale aad haysaano booska buuxinayna keentaan, ansaa ku wada shaqeyno sax usoo gardhigto. Marka taasina ma muuqan, waxaan si dareemi doonaa in iska iman doonto la heshiin doono madaxweynuhu muxuu ku khaldan yahay madaxweynuhu laftiisu. Waxaan isleeyahay wuxuu ku khaldan yahay qaabka loo cabaaray oo waxaa ka kow ah bilowgii markuu yimi inuu u seeto dheereeyo maamulgaradeedu isagoo ka mid yahay doorashadii waqtigii soo kirday, oo weliba ay noogeen dagaalayna ka dhaceen aadan madoobaha Fargeeto uu isagu tig 2 jeer ku daba noqday ka maslaxay, oo isagoo markaa dantiisa laftiisa xasa ka arkay u dheereeyey seetada weeya. Marka isaga laftiisa ninkii abeesta kursi isaga u aayay.